الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الملك استو جوجتان بوحان دلنا يا رمضان مبارك. داود يا الوحي سوى قارنا من تندي سوى قد بنشنا ورقا يا قلب نمو عدقلا سعوتان تلفيشة كيستار هرن تيسا قودة مقالة ده هرقيسة ورقا واحا ودي يارا دي ايباها ودولي وقلا دانيق واخد رعي والهيبي وضبضا ورقا يا قودة ورقرولنا وحاكم إذا dumigu xigeenka golaha wakiilada Soomaaliland mudane Baashe Maxamed Faarax oo ka hadlay heshiiska Soomaaliland iyo Khaatumo siyaasi Cabdi Qadir Cali Oobsiyo oo soo dhaweeyay heshiiska Soomaaliland iyo maamulka Khaatumo xisbiga mucaaradka ee wadani magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer ka bilaabay barnaamij la magacbaxay la afur wadani figa istaara warbixin idin ka diyaariyay dadkii abaartu saameysay iyo xaaladda imika ay ku sugan yihiin. Barasaabka cusub ee gobolka Daadmeer oo xilkii la wareegay. Todoba bad maxayaal Mareykan oo saarna markab dagaal oo laga leeyahay dalkaasi Mareykanka muddo 2 maalmood aan la lahaa ayaa la helay iyagoo meeda. Kuwaasi waxa aan qodobada warkayga ugu door karnaa balse intaynaan u gelin faahfaahinta qodobadaasi iyo ku kalaba aynu ku nasanno qadar hayeysi.